iyo kunsi cismaan waa hooyo ku nool gudaha magaalada Cerigabo waxayna baafinaysaa saare axmed maxamuud oo ay dhashay kana maqnayd muddo 3 sano ah sida ay sheegtayna ay ugu wardambaysay hilaadii 2016 oo ay ku ogayd xerada qaxoontiga ee kaakuma ee dalka kenya waxayna hooyo kunsi cismaan si naxariis leh ugu codsanaysaa ummadda islaamka ee kala jooga dalka iyo daafaca caalamka inay kala howlgalaan helidda inanteeda saare axmed maxamuud waana tan iyadoo arrimahaas waxaan baafinayaa anigoo ah kinsi cismaan inaan la yiraahdo sahara axmed maxamuud warkeeda iigu dambaysay sannadkii 2016 bishii sii 9aad gabadha oo markii hore joogtay meesha la yiraahdo kaakuma gurina ku lahayd degaanna ku ahayd maalinta warkeeda iigu dambaysay oo ila soo hadashay bishii 9aad waxa igala soo hadashay magaalada la yiraahdo muqdisho maalintaasaa warkeeda iigu dambaysay 4 iyo 20 bilood baan iminka la ahay raq iyo ruux meelay gabadhaasi ku dhimatay iyo meelay ku nooshay markii iigu dambaysay waxaa qabay nin reer xamar ah oo ka shaqeeya bakaaraha oo ay 2 wiilu lahayd hooyadiina degan tahay caabud waaq gabadha naanaysteeda wax la yidhaahdaa sahara cagjar inaayadeeda tooskaana wax la yidhaahdaa sahara axmed maxamuud sahara cagjar baa naanaysteeda la yidhaahdaa waxay u dhalatay gobolka la yidhaahdo Sanaag ee Cerigabo oo Soomaaliland ah way gabadhaas u dhalatay waxaana warkeeda iyo nolosheeda noogu dambeeyay 2016 bishii 9aad iyada oo markaa joogta xamar meel alla iyo meel inantaas ku sugan tahay ma hayno hadday nooshahay ee iyaduna aanan dadaawanay iyo haddii cid warkeeda haysaa jirto iyo haddii cid ay kaakuuma dadkay deriska ahaayeen ee isyaqaaneen waxaanu ka codsanaynaa inantaa warkeeda ciddii og iyo ciddii garanaysa in naloo soo tebiyo aniga oo ku nool magaalada Cerigabo Siciid Muuse Faarax Siciid Qurbaawi warbaahinta badda STV Cerigabo